kulankani ay isugu yimideen odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan ayna ka qayb galeen qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ee maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid lagu taageerayo go'aanka duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan oo dhowaan qaadacay isku darka gobollada Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe. Sidoo kalena maanta kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne in dhowaan la dhisi doono maamul gobolad u gaar ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada ee ka qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in had iyo jeer ay taageersan yihiin go'aanka duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Guud ahaan, in aan taageersannahay mowqifka ay nagu hoggaaminayaan ugaasyada gobolka Hiiraan, waxa aan diidannahay, waxaan shacbiga ka soo bixin oon ugaasyadeenna soo marin oo nabadoonnadeenna dhaqanka soo marin innala ku maamulaan diidannahay. Waxaan diidannahay in dikriyata nala ku maamulo oo odayaashii dhaqanka oo gobolka Hiiraan dikriyata lagu soo saaro oo gogoshii la yiri dikriyata lagu soo saaray inaan dadka lala tashanin xaqa u leh gobolka Hiiraan aan lala tashan wax ayaga ka soo baxayna aan lagu dhaqin dikreeta in lagu dhaqa la rabo taasaan diidanna. Waxaan maqlaynay oo dhagahayaga ku dhacahayeen oo ibad ka imaanahayay ama dowlad ka imaanahayay odayaasha duubabka dhaqanka iyo bulshadoodu iskuma xirnee waxa ay ku hadlahayaan ugaasyadu shacbigu lama qabo. Kelimadaas waa been. Ugaasyadu waxay matalaan shacabka. Waxaan ugu caanashubannoon kuwa cusubna ugu caanashuban doonnaa inay codkanaga ku hadlaan. Hal oday oo ugaasahoo duub oo reer Hiiraan uu hadduu codka Hiiraan ku hadlo waa sharci. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in Soomaalidu ay wax hore u jiri jiray ay iska daba taagan tahay. Waxaan u malaynayaa xilli abaara waxaa jiri jiray nin inta hilib soo gatay gurigiisa inta gashtay bisad ama yaanyo had bisaad u taqaanaan inta cabaadanyaa u tiri markaasi wuxuu yidhi adeer waxaad urinaya sareerku waa ku jiraa laakiin nooma qaybsamaan. Marka waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo urgoboleedka igad iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaad urin jirteen way jireen laakiin Hiiraan waxay yeelatay hoggaan suuban ha ku kahadoomin wixii aad shalay Hiiraan ku hayseen inay maanta ka suuroobayaan. Ugaasyadeenna oo lagu eedeeyey iyo duubabkeenna inay barnaamijkan oo gooni u istaaga gobolka Hiiraan ayaga si khaas ah u wataan oo lagu eedeeyey taas inaan annaga ugaasyada aysan lahayn arrintaas kaligood inay lahayn oo ay la qabaan dhammaan reer Hiiraan ayaan caddaynaynaa. Haddaanu nahay shacabka Hiiraan u dhashay ku dhashay ku dhaqday dhallinyaro waayeel cuqaal nabadoonna duubab waxaanu taageeraynaa gobolka iyaga waxaanu diidan tahay diidannaa kilkisha ugaasyadayada waxaanu u dhiibannay waaye codkoodu. Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec oo ah afayeenka duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in caleema saarka Ugaas Xasan Ugaas Qaleef Ugaas Rooble kadib la dhisi doono maamul goboleed u gaar ah gobolka Hiiraan. Ma aqbali doona mana yeeri doona mana hoos tagi doona walaxaysan shacab dooranin shacabka reer Hiiraanna waxay rabaan ayagaa dooranayo. Waxaa kaloon sheegaynaa urur goboleedka igaad reer Hiiraan laba gobol iyo saddex gobol haddaad u haysaan u imaada wax kala mardama noogu soo noqonno. Wax badan ayaan diidnay oo nire waxa aad noo keenteen ma rabno waxaas ma rabno waxaas ma rabno waa lagu daali sowma. Reer Hiiraan wixii ay yacni mataqaanaa dhisa lahaayeen iyo meeshay u soco lahaayeen inaannu madaxweyne samaysanno ku-xigeen samaysanno baarlamaan samaysanno ayaan ku mashquuli doonaa ku bishaaraysta. Waxa aan samaysanaynaana waa maamul goboleed wey. Maamul goboleed aan samaysanaynaa cid aan wax ku darsanaynaa male cid ay wax nooga jiraana male. Qaalid Maxamed Ismaaiil Kacase, TV-ga caalamiga Somali News, Beledweyne.